sidee tahay dhegaystee ku soo dhowow riwaayaddeenna taxanaha ah ee xiisaha leh ee sahanka nolosha bandhig ku saabsan nolosha jilayaasheenna xiisaha leh intaana u gudagelin xalqada maanta asoo koobna waxyaabihii dhacay inta lagu guda jiray xalqadii lasoo dhaafay daahir sheekh roble waxa uu soo wacay reerka waxa uuna u sheegay inuu itoobiya ka shaqayn doono ilaa inta uu ka bixinaya deynta reerka lagu leeyahay tolow reerkiisu ma ka dhaadhicin doonaan inuu guriga ku soo laabto joofle iyo warfaac waxay u tageen guddoomiyaha gobolka guddoomiyuhu ma ka samata bixin doonaa dhibka haysta dir wuxuu sii ambaqaaday caddayntii guddoomiyuhu ma ku dhaqaaqi doonaa natiijada caddaynta si fiican u dhegayso xalqadeena xiisaha leh ee riwaayaddeena taxanaha ah ee sahanka nolosha waa ku kaa ceebla yaa waayo qofka aad maantoo dhan wacaysid waad soo jeeday inlaan sheekh waxaan moodayay inaad hurdaysid waan hurdayay oo cajalka ku xiran nambarkaas ayaa i toosiyey waan ka xumahay hurdadaada ku laaba sheekh mar dambe wicitaankan iyo waxaanoo dhan waan iska dhaafayaa oo yaad wacaysay maamadii oo faatumo ahayd ee ayuutada iska jiifo iska jiifo waxba maahay wiilkii daahiraana wax wale ma laga hayaa wuxuu imaan rabay maanta ama berito midkood soo ima dhihin haa haa dabcan waxaan la hadlay markii uu ka soo baxayay itoobiya marka waad ku saxan tahay jidkuu ku soo jiraa laakiin mararka qaar jidka ayaa lagu habsaamaa marka yaynaan degdegin ma dhegahayga mise ceeble ayaa ilaha degdegin oo goormay wax isbeddelin adiga ayuu ahaa ceeble qofkii daahir araggiisa sugi la'aa waan ogahay inuu nabad qabo hadda niyadda ayaa ii deggan dhib ma qabo duuliye cali waad ku mahadsan tahay la kulankaa waa caadi marka maxaa cusub guddoomiyaha gobolka ma is aragteen oo hadalkaagii ma dhegaystay haa waan kaaga mahadcelinayay inaad nala kulansiisay si aan dhibkeenna ugu sheegano dhibka jira waxa weeye burcadbadeedka ayaa gurigayga ku wareegaya sidii fiidmeerti walle waa yaab ninkaasi waa nin aad u xun xaqiiqdii waxaan u baahanahay inaan arrintaa la soo afjaro reerkayga noloshooda ayaan halis geliyey markii aan burcadbadanimada aaday hadda waxaan halis ugu jiraa inuu wiilkayga qaato haddii aanan lacagtan bixin ama qoriga aan geenin waa nasiib darro guddoomiyaha waxba kama qaban kara miya arrinkan caddaymo ayuu u baahan yahay caddayntaasna weligeed lama heli doono abshir ayaa halis ugu jira inuu ninkaasi qaato uu ku shaqaysto yaa wax dhici kara ma aha mana oggolaanayo taas sidaasi darteed ayaan ku ducaysanayay inaad $300 i deemisid si aan warfaa qoriga uga soo iibsado oo aan mudanaha burcadbadeeda ugu geeyo warfaa wuxuu diyaar u yahay inuu qoriga ku gado $300 isaga ayaaba ka daalay raadadiisa runtii ma rabin inaan dhiirigeliyo burcadbadeeda laakiin hadda waxaa la ah oo ii muuqata ahi ma jirto ina keen joofle aan lacagta ku siiye aad ayaad u mahadsan tahay kabtan cali inta karaankaygaah ayaan dadaalayaa si aan lacagtaa kugu gudo ha iska lifin marba haddii aad ka dheeraanaysid ninkaas iyo wax kasta oo lacag fudud lagu raadinayo waan ku qasbanahay inaan lacagtaasi ku siiyo marka wax kasta oo si fudud lagu raadiyahay wax xaalaha ma keenayso joofle waa inaad dadaal dheeri ahaad u samaysaa sidii aad u heli lahayd wax nadiif ah oo aad ku heshay waddo nadiif ah haa dirir ayaa i dhihi jiray sidan markii aan ka cawdo kulumaysiga haa bal fiiri wakhtiga tabarta iyo dhaqaalaha ku dhuma markuu qofka isku dayo inuu wadiiqooyin gaaban ku taajiro nolosha wax fiican ayaad tabcan lahayd haddii aad ku dadaali lahayd kalumaysigaaga waan ogahay casharna waan ka bartay mar dambe reerkayga khatar ma gelin doon shamsa weli waad ma tegaysaa miyaa waxaan u haystay inaad xarunta caafimaadka aaday oo miyaysan ku siinin wax daawooyin ah mira xanuunkayga lama daaweyn karo yah maxaad ka wadaa xanuunkayga lama daaweyn kara ah xanuun nocee ah ayaad ka hadlaysaa allah xanuunka dadka kama tajiya subaxdii gabarya hadalkan aad qarqarinaysid iga jooji anigu qiyaasta warka kuma fiicniye kalkaalisa maryam ayaa horay iigu sheegtay inaan ubadkaaba korinta sameeyo laakiin waa samayn weyne shamsa bal hadalladan aad ku warwareegaysid anigu si fiican uma fahmine
fadlan wixii jira si fiican iigu sheeg bal maxaa jira aad baan kaaga walaacsanahay. Uur yah, maxaad tiri Shamsa? Ha, sidee ku dhici kartaa taasi? Xabiibo 11 isbuucun bay jirtaa, adiguma hooyadii dhalmada ayaa tahay. Sidaas ayay u muuqataa. Oo soo maad naas nuujinaynin gabadha yartaa ee xabiibo ah. Waxaan islahaa naas nuujinta ayaa ubadka kala korisa. Kalkaalisa Maryam waxay rabtay inaan ubad kala korinta u qasadno. Akh, ma raba inaan kalkaalisaas magaceeda maqlo mar kale. Maya dhaafyaaq shaqadan aadayaa. Waxay rabtay inay kula hadasho. Waa inaan baxaa Shamsa oo marfashka daadka soo furaa. Hadda ilmo kale ayaa jidka ku soo jiro. Waa inaan dhaxda xirtaa oo aan dadaalaa. Wuu furan yahay albaab. Gudoomiye, waaban ku soo gaari waayey maantay. Ilaaladii ayaad badisay. Ciidamo badan ayaa jooga maanta xaruntaada. Ha, waa saas. Sababtu waxa weeye cidda aan la macaamilaynaba ma garanayno. Marka waa inaannu aad isu ilaalino. Soo sidaas maaha? Yah, ma qof baa ku hanjabay adigana? Maya, maya, maya. Waan hubaa in aan gudoomiyihii degmada loo digin markii la dilayay. Qof un baa iska dilay. Geeridii gudoomiyaha degmadu waxay ahayd arrin murugo leh. Laakiin waxaan u malaynayaa inaan cidina annaga oo dowladda ah aysan noo socon. Marka isdeji, waxaan u malaynayaa dhimashadii gudoomiyaha degmadu inay ahayd un shil iyo wax lamida. Sidee u hadlaysaa? Laba xabadood ayaa wadnaha looga dhuftay si godka loogu hubsado. Ma taasaa shil ahayd, Cabdinuur? Haddii aad sidaasi u dhigtid, uma eka shil gebi ahaanba. Imaqal Cabdinuur, siday doonta arrintaasi ha ahaato, halkan kuuguma wicin in aan kaala hadlo dhimashadii gudoomiyihii degmada. Waxaan doonayaa in aan kaa waraysto sida aad u maaraysid xilka kusimanimada degmada. Haa, si fiican ayaan u wadaa hawsha. Weliba waxaan kaga sii farxad badnaan lahaa marka xilkan la ii magacaabo gudoomiyaha degmada. Waa khayr, waxaan kuu sheegayaa. Waxaa la isoo weydiiyey in aan faallo kaa soo bixiyo, marka mar dhow ayaanan doonayaa inaan diro faalladaas. Gudoomiye, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu shaqadan i siiyo. Waxaana ku hanweynahay shaqadan gudoomiyaha degmada. Waxaana farxad aan la soo koobi karin ii ahaa doonta inaan u adeego bulshada daaqsan intii karaankayga ah runtii. Waan garta. Khayrka Allah ku waafajiyo. Soo gal, soo gal. Haa, dirir, soo gal, soo dhow. Maxaad halkan ka qabanaysaa wariya? Gudoomiye, looma baahna inay dadkan ku dhibaan adiga. Waxaa laga rabaa inay xafiisyada hoose ay tagaan sida keyga si loogu adeego. Waa iska caadi. Dirir waa shaqsi aad u wanaagsan oo reer daaqsan ah. Waad mahadsantahay adigu, Cabdinuur, waad iska tegi kartaa. Waa yahay, mahadsanid gudoomiye. Gudoomiye, waxaa la rabay inaad ii sheegto in Cabdinuur uu halkan joogay. Shirka waan baajin lahaa. Hadda waxaa laga yaabaa inuu naga shakiyo. Maya, maya, ma shakin doono. Hadda wuxuu og yahay in aan faallo isaga ku saabsan ka qorayo si loogu magacaabo xilka gudoomiyenimada degmada. Oo gudoomiye, ma sidaas ayaad samaynaysaa? Maya, maya, middaas cagsigeeda ayaan samaynayaa. Jofle, waan ku arkaa maanta kalsooni ayaad isku qabtaa. Lacagteedii ma ii wadaa? Haa, waan ku wadaa. Waa kanaa qorigaagii oo nabad qaba. Hadda wax iguma lihid. Reerkayga ammaan isi. Waan ku barayaa sida aad doonto u fiirso. Waa isla qorigii oo sida aad igu dhibtay ah. Hadda waan baxayaa ee reerkayga ha soo agmarin. Wariyaa, halkaas ha dhaafin. Qorigaygu waad isiisay, laakiinse waxaan kugu leeyahay $700. Yaa, maxaa tiri? Qoriga $300 ayuu joogaa. Waan ku siiyey isagii oo sidiisii ah. Haa, oo maxaad u malaynaysaa inaan halkan ku hayo? Ma sadaqo mise ganacsi? Oo yaa ii gudaya waqtiga iga dhumay? Ma ogtahay inta waqti ee igaga dhuntay raadintaada iyo inta aan kulahaa qorigayga isii? Warniyo qorigayga waa ku siiyey. Walaalow, cadaalad darrada jooji. Nolosha ayaaba cadaalad darrada ku dhisan. Inaad intaas fahamta ayaa kuu roon. Aniga maskaxda iga bedela maysid. Qorigayga waan ku siiyey. Warkuba intaas ayuu ku dhan yahay. Waana baxaya. Idhegayso, idhegayso, waxaan ku siinayaa laba qiyaar. Biyaha ii soo raac, shaqayso oo lacagta iska gud. Ama abshir oo iskuulka usii socdo ayaan qabsanayaa oo doon saaranayaa. Labadaas mid kala dooro. Kee ku roon? Cawakiin,
waxaa la rabay saacadahan inuu daahir halkan joogo maxaan ahay horta anuu aban yaabanahay maya wax dhiba ma jiraan hooyo ayuu maalin dhaweyd soo wacay isagoo itoobiya jooga gaari ayuuna daaqsan u soo raaci rabay dhallinyaradani waxa ay samaynayaan waa waxyaabo kayru mas-uulnimo ah iyaga oo naftooda keliya ka fakaraya oo maba ka fakarayaan dadka ay ka tageen wallaahi waa bakaylin waan la yaabay waxaan u malaynayaa in daahir wixii ku dhacay uu casharka bartay wallaahi isaga ayaa anfacaysaa waayo waa inay ogaadaan dhallinyarada wakhtigani intay iska tahriibaan inay cawaaqul xumo iyo intaba aynay la kulmeen lugta ayaa laga toogtay saad igu tirisa horti saa ma ahayn haa runtii waa wax laga murgo waxaan alla ka baryaa inuu dhaawacaas gaaray uusan ahayn mid aad u xun yaa og magafayaashu dhakhaatiir maaha marka waxaa laga yaabaa in ay boogtu aad u sii darnaato oo lugtaba laga gooyo mooga sidaas ha dhihin khayr ayaan alla ka baryaynaa runta ayaan sheegayaa nasiib ayuu leeyahay haddaysan ishaba ka tuurin alle ha ammaansado hagaag marka uu soo laabto waa inuu ii shaqeeyaa qaar ka mid a lacagtii aan isaga ku qarash gareeyey qof beerta guriga iga shaqeeya ma aan shaqaalaysiin doono derbigan iyo barxaddan ayuu maalmo ka shaqayn doonaa ilaa dee inta aan anigu ka qancayo sidaas ayuu dee igu gudi doonaa lacagtii isaga aan ku qarash gareeyey waana sii baxayaa qof yahay waa yahay maalin wanaagsan ninkan qalbigiisu adaga ah caruurta yaryar ayaa ku fiican markab qafaalashada way fudud yihiin wayna dheereeyaan oo durba salaanka ayay noo soo qaban karaan marka wiilkaaga abshir waa wiil firfircoon oo fariid ah wuxuuna anfacayaa howlgalkeenna wiilkayga afaaraan ha ku soo dirin iskuul ayuu dhiganayaa oo waxbarashada ayuu dhammayn doonaa kadibna duuliyaddii yareed ayuu noqon doonaa insha allah ma xuma taas haddii aad sidaas ku adkaysanaysid waa inaad biyaha noo raacdaa oo aad $700 bixisaa si aan adiga iyo wiilkaagaba u dhaafo oo sidee kuu aaminaa adiga dowrka hore aan biyaha aaday waxaad ii ballanqaaday inaad $900 isiin doontid lacagta keliya aan arkay waxay ahayd $100 weli waxaan kugu leeyahay $800 taa ma ogtahay warniyahu waad la socotaa socdaalkii ganacsi aan biyaha ku aadnay laguma guulaysan marka nimankiinan caajislayaasha ah maxaad rabteen inaan lacag idinku siiyo cusub ganacsigaagi ma ahayn adiga ayaa biyaha na geeyey adigana waxaa lagaa rabay inaad markab ii keentid hadda soo kor oo markab ii keen horta ganacsi noocee ah ayaad waddaa oo annaga keliya aan halista u gelayno aadan adigu gelinin waaba run waxaa hadda ka hor qof ii sheegay ee ah in qofka keliya ee faa'iido uu yahay madaxa burcadbadada aniga halkan uma joogo in la ii jeediyo khudbad ku saabsan ganacsiga iyo sida loo maareeyo ii dhegaysaninyahow biyaha ma aadaysaa mise abshir ayaan sugaa markuu iskuulka ka soo baxo ayaan biyaha u wadaa waad og tahay aniga hadalkayga waan ka dhabeeyaa waa yahay wiilkaygii ii dhaaf aniga ayaa biyaha aadaya laakiin wallaahi waan dhaartay waa markii ugu dambaysay ee aan biyahaas aadayo waa yahay waan soo dhowaynayaa go'aankaaga berito ayaan baxaynaa nagu sug marfashka jaadka hibo daahir ma isku dayay inuu kula soo xiriiro maya sidii uu iiga tegay islamaanaan hadlin nambarkii uu naga soo wacay wuu dansan yahay ilaa shalay waxaan islahaa adiga ayuu ku soo wici doonaa imuu soo wicin wuuna og yahay inay u fiican tahay inuusan isoo wicin aniga maya sidaasaa u hadlin hibo waan ogahay inuu ku rabo uu ku jecel yahay abbaayo haa wuu i rabaa wuuna i tusay ilaa xad inta uu i rabo markii uu iga tegay iyadoo un hal maalin ay ka dhiman tahay arooska ah waxaan rajaynayaa in marka uu halkan yimaado aad heli doontaan fursad aad ku wada hadashaan labadiinnaba maxaan ka wada hadalnaa aniga waxaan daahir sheekh rooble kala hadlaa ma jirto yaa oo maadan u xiisin miya waxaan filanaayo ma jirto marka uusan qofku waxba filanayn dhaawac qalbiga ah ma soo gaaro hibo jacaylka qalbiga ha ka xiran xaawakiin xataa haddaan jacaylka qalbigayga u furo walaalkaa daahir sheekh rooble ma noqon doono qofkaasi maya hibo saasaa u hadlin waxaan iyo wax ka daran ayaa annagaba soo marnay nolosha dadka waan iska cafinnaa hore ayaana uga sii soconnaa haa sida aad mooga u cafisay oo kale waad ka cafisay wax kasta uu kugu sameeyey dilkii uu kuu geystay dullaysigii uu ku dullaysan jiray iyo sidii arxandarrada lahayd ee wiilkaaga hanadyaro uu garaaci jiray marka waad cafisay oo horey ayaad uga socotay miya hibo waad ka yartahay runtii inaad waxyaabaha qaar fahantid ma yari anigu farqiga cimri ee noo dhexeeya waa 3 sano un xaawakiin
marka ha iska dhigin islaam waayeel ah oo qaraamigi noolayd. Hibo, ma ogtahay, cafisku qofka laabta ayuu u xaaraa oo culayska ayuu ka dejiyaa. Wixii uu dhiyaasaar igu sameeyey oo ahayd inuu iga tegay maalmihii arooskayga, wuxuu igaga tegay in dadku ay igu eedeeyaan inaan anigu madaxa ugu shubay riyooyinka tahriibka. Si fudud kuma hilmaami doono. Fadlan taleefankaaga iiga wac. Waxaa laga yaabaa inuu balog saaray nambarkayga. Ma wici karo, diyaarna uma ihi inaan la hadlo isaga. Waan ku baryaa Hibo, waxaan u baahanahay inaan ogaado inuu nabad qabay inuu guriga ku soo laabanayo un. Waan ka xumahay, hadda lama hadli karo. Waayahay, laakiin waan ku baryaa Hibo, cuqdad yaysan kuugu sii jirin. Cuqdada naftaada uma fiicna. Waad ku mahadsan tahay waanadaada. Aniguna waan ku waaninayaa xaawakeen. Ogow in nafta laga taxadaraa inay muhiim tahay. Culayska adduunka oo dhan garbahaaga kuma qaadi kartid. Naftaada ka taxadar. Nabaday Hibo. Chafle, maxaad la murugaysan tahay? Waxaan u haystay in Duuliye Cali uu lacagtii ku siiyey aad dib ugu soo iibsan lahayd qoriga, yaa? Waan soo iibiyey, laakiin mudanaha burcadbadeed ayaa weli dhahaya lacag ayaan kugu leeyahay. Yaa, maxaa tidhi? Oo miyuu waalan yahay ninku? Wuu waalan yahay, laakiin ninkaas idhaafi mayo haddii aanan lacagtaasi siinin. Allah, ninkaasi cadaalad kumaba dhaqmayo. Xakeen ka keenaynaa $700 Chafle? Wuxuu leeyahay lacagta isi ama howlgal burcadbadeenama ii raac hal mar. Taas lagama yaabo Chafle, oo ma samayn doontid. Haddii aan samayn waayo, abshir ayuu kaxaysan doonaa. Chaflow, bal fiiri hadda waxaad reerkeenna u geysatay. Markii aad ninkaas wax ku darsatay, alla rabbiyo, reerkeenna oo dhan hadda halis ayuu ku jiraa. Bal ka waran waxaas. Waxaan si dhab ah uga shallaynayaa wixii aan sameeyey. Hal qalad ayaa intaas oo dhib ah ka dhalatay. Waxaan isku dayayaa in aan saxo wixii aan khalday. Idhagaysa Chaflow, orod Duuliye Cali weydiiso $700 si aan u siino ninkaasi waalan oo reerkeenna uga dheeraado. Maya maya, waan ku baryaa Aamino. Arinta ha u sheegin Duuliye Cali. Waxaani waa ceeb. In ku filan waa dhibaateeyey. Intaas in ka badan ma weydiin doono. Wuu na caawin karaa Duuliye Cali Chafle? Maya, anigu nin raga ayaan ahay. Waxaan ahay nin maarayn kara dhibka haysta. Hore ayaa la ii caawiyey oo culayska hore ayaa weli isaaran. Hadda marka maxaad samayn rabtaa Chafle? Waxaan ku laabanayaa biyaha si aan lacagta ugu gudo mudanaha. Idhagaysa idhagaysa Chafle, intay nafti ugu jirto lagama yaaba inaad mar dambe biyahaas dib ugu noqotid. Mire, bal masiiro kale oo qaada isii. Haye, bal ka warna haddii aad miskiilo ka cuntid jaadkan kale ee heerkiisu sareeyo. Aad ayuu u fiican yahay. Maya saaxiib, wax ma ogid adiga waxbaan tashilaya isii jaadka raqiiska ah. Waayahay saaxiib. Laakiin nihow maanta wejigaagii fircoonida kama muuqato. Wax dhiba miyaa jira Miro? Waan daalanaa xoogaa saaxiib. Macruurta ayaa ku dhufisay saaxiibow habeenkii. Ma ogtahay inaan aniga aqli u degay carruurta? Anigu waan kala koriyaa ubadka si aan u nasto. Haddii kale waxaan noqonaysaa inaad sanad walba daalan tahay oo sanad walbana aad u diyaar garowdo ilmo cusub inay reerka ku soo biiraan. Le, taas le maahino midda haysata Miro. Hadal he, wajigiis ma ujeedido muruga ka muuqato. Waa runta, marka aad ubadka kala korisid, caruurtu waxa ay helayaan waqti ay ku koraan isla markaana ay ku helaan caafimaad wanaagsan oo ay ku noolaadaan. Xaaskaadu qudheeduna waxa ay helaysaa waqti yara ay ku nasato. Marka haddii xaasku ay faraxsan tahay, nolosha dhan waa farxad. Haddii taasi aysan jirinna, waad ogtahay rag waa u dhammaan lahayd. Saaxiib, oo makalkaalisadii Maryam ahayd ayaa ku soo dirtay si aad khudbad uwad kala korinta ku saabsan iigu akhrisid. Khudbad ma aha, ee waa runtii xaqiiqada nolosha. Maxay shaqada haweeneyda anigu iigu qasbayaan? Anigu nin ayaan ka ahay waxaas. Haa, laakiin uwad kala korintu waa laidinkaga baahan yahay adiga iyo xaaskaagaba. Fiiri niyahow, anigu ma faragashanayo amuuraha Ilaahay. Haddii uu alla rabo inuu caruur badan iigu arsaaqo waa kheyr, sida ay iigu yimaadeenna ayaan u qaadanayaa. Waaba ujeedaa waxaa rabtaa inaad koox kubadda cagta aad dhistid oo caruurtaada aad ka dhigtid ciyaartooy. Oo ma waxaa ugu yeeri doontaa Mire FC mise Mire Stars? Deeb koob soo qaadayaan? Maxaa bu ku diidayaa saaxiibo? Laakiin waa inaad si dhaba uga fikirtaa ubad kala korinta. Iska dhaaf Mire, ha samaysto kooxaas u kulul yahay 11 caruur ii beddelkoodiiba ha samaysto. Weli waxaa seystaa fursad aas kuwa kale ku dhalo. Sahanka, sahanka, sahanka noloshaa.
آمنا حال كلمة جرو هدي أنا نبيها سي آذين مدحة برعد بذده وصورة سندونا ويلكي يا أبشر شافلي أناك أي أبشر إسكول كجين تونا كان الصوك حين تونا هدي لقى مرمي وايو برعد بذات كاسي وحي أغان تونا سيدا أي دقاقة تلمي هيدا أو إلاليسو سي كدر إنا أو إلالين كرانيك عروف تايدا هل مرؤون إيو قلو إنا تنسميه سي أن ريركينا وغديرينو نينكاسي أما هبتا إن أو نغد إيران تونا نينكاسي إنتان كأركي برعد بذات كاسي واسدي شنيد أوكالي إنتان نلاشاد هاليس أوكاليسي أيو إنتو صالب تكوديه تونا وحان كوغولي هاي لعقتي هودي آد كون نفسنسي مركي آد بطا جوك تشوفلي ما أقلان كرو إن نينكاسي أو نغد قوليستانaga وحكالو آن سميه ما أركو بلسوك آن حوغاة جاد أحعوني هديك لمدحا إيا إقرحي دوني شوفلي سيدي جاد عونيستا أغرري سنطون تايا جاد كاد عوني واد مرقامي كدبنا واد أغان تونتا إن ولي أي نباتة دي سيدي أسي جرتو إيا دفوركان وان بحيا وإن حلقو هلا أرنتان بلسوك قفكال آن لسو تشتير ii waran hawke dirir waan iska ladanahay waan iska fiicanahay seetaadi fariintaad ayaan arkay hawkeen waan imid waxaan isleeyahay muqaaladii taleefanka gudoomiyaha ayaa daawatay ha yaa ka duubay harta taasi muhiim ma aha hawke waxa muhiimka ah waa inaad aragtay qofka dhabta ah ee moog u yahay haddaynta ma u geysay gudoomiyaha sidii aad sheegaysayba ma rabo inaan arintan halkaan uga sheekeyo hawke ninkaasi waa halis ee iska ilaali waan ku digay horana oo kugu sheegay haddana oo kugu sheegaya marka maxaad ilaahayd muqaalka ma fiirsatay maxaa xiga marka hadda gudoomiyaha gobolka ayaa adeegsan doona cadeyntaasi mar dhow waliba mar aad u dhow waxaan ka codsanayaa hawakiinay in aad sameysid cudurdaar aad guriga hooyada ugu laabanaysid oo halkaasi aad ugu guuraysid si aysan caruurta u saameynin markay ciidamadu halkan ay yimaadaan dirir ma guuri karo aniga mooga ayaa ka shakin doona haddaan guuro waayahay marka hani ha guurto yaa og ninka mooga wuxuu samayn karo halkan amnigeedu ma sugna mii fahantay waayahay hani ayaan guriga hooyo u dirayaa adiguna sidee naftaada u ilaali doontaa hawkiinay maya maya ha ka walwalin aniga waxba iguma dhacayaan dirir waan ka xumahay hawkiin sidan ayay xaaladdu ka fursan weyday aniguba sidoo kale carqalada ayaan ka dhammaan la ahay waxaana alle ka baryayaa inuu caruurtayda ii nabad yeelo aniga ayaa mar kasta noloshooda ku ciyaaro naftaada ha eedaynin hawkiin nolosha ayaaba sidaan iska ah dhibkan annaga ayaa isku keenna caruurtayda qaxar un bay ku jiraan go'aamo aan noloshayda ka gaaray awgood aniguba kula mid ayaan ahay hawkiine laakiin middaasi waa la soo dhaafay caruurtuna way fiicnaan doonaan waxba kuma dhacayaan adiga niyadda ha iska jibini laakiin tan insha allah waa laga bixi doonaa haya nabaday dirir is ilaali hawkiin khayr badan ayaan kuu dhaafay waad ku mahadsan tahay cuntada cali adigaa mudan maryam waan jecelahay la joogaaga mar kasta mar dhow ayaan xalin doonaa arrimaheenna islama wareegi karno maalin kasta iyadoo wax saansaan aroos ah aysan jirin hadhow inaan qof ishelno way adkaanaysaa cali qof kasta oo isku dayo inuu ishukaansado waxaa la dhahaa maryam ha shukaansan waxay u joogtaa beelad cali heerkaas ma gaari doonno anigaa kaa ballanqaaday wax kasta way hagaagayaan aabaha ma la hadashay aabahay ma uu rabay in afaarahan uu ka hadlo laakiin waxaan kuu hayaa war fiican sidaas darteed ayaan halkan u imid inaan kuu sheego warkaas fiican ee aan kuu hayo ee labadeenna anfacaya haye ii sheeg bal waxaa jira adeerkayu aad u fiican aabbana wax wuu ka dhagaystaa waa walaalkiis ka weyn maxamuud ayaa la dhahaa wuxuu idhahay aniga ayaa dhammaynaya aabbana ka dhaadhicinaya wax kasta oo ma adeerkaa weyn ayaa aabbaha ka dhaadhicin doona in aad guursatid gabar beelaha la heeb sooco ka soo jeedo haa waan isku raacnay xataa wuxuu ii sheegay in arrintan aanay diin sal iiraad toona ku lahayn marka arrimahan oo kale ay yimaadaanna wuxuu ii sheegay inaan raaci doonno diinta sida ay tahay oo dhaqan oo dhan aan dheg jalaq u siin oo aabbaha wuu dhegaysan doonaa miyaa hadda adeer maxamuud waa walaalkiis ka weyn aabbu wuu dhegaysan doonaa warna wuu ka maqli doonaa waayahay cali sida khayrka ku jira allahana waafajiyo aamiin aamiin laakiin hooyadaana weli ma kuu ogoshaa in qabiilkeenna lagaa guursado iyadu markii horeba dhib kuma qabin arrintan cali laakiin arrinkaas inaad si fiican u fiirisid waaye si marka aabbahay uu ii ogolaado inaan ku guursado iyada aanay dhib kale u keenin hooyaday guurkeenna nagama hor istaagi doonta cali marnaba la iskuma halayn karo maryanay ilaan hooyaday ayaa u tagtay iyadoo caraysan wax allaale wixii niyaddeed ku jirana hooyadaa bay ku dhahday marka naga hubi in xaalka caadi uu yahay oo hooyada ay deggan tahay xaggeeda
waayahay Cali. Joofle muxuu sameeyey? Aamina malaha ka dhab maahe. Waa iga dhab dirirow. Waan ogahay inaad ka niyad jabsan tahay inuu ku laabto burcad badeednimo. Waan ka xanaaqsanahay sababtoo ah lacag ayaan siiyey oo waxaan ku ogaa isagoo hooyadii booqday, kadibna halkaasi dhaawac ayaa ka soo gaaray. Lacag ayaan siinayay inta uu burcad badeednimada ku maqnaa. Waan ka xumahay arrinkaas oo aniga qudhayda ayaa ka niyad jabsan. Horta ninka Joofle leeyahay waxa ku dhacaya casharo kama bartamiya. Waxaan ka wada hadda ka hor ayuu burcad badeednimo aaday. Ninkii saaxiibkiisa ah ee galad ayaana lagu dilay. Isaga ayaaba iga sii khibrad badan anigoo lix sano la ii xiray. Aamina waxaan waayay lixdii sano ee ugu horreysay oo ay carruurteyda ii baahnaayeen. Dhab ahaantii wuu ka shallaayay arrinka uu sameeyey Joofle. Taas waxaa sii dheer, burcad badeednimo waxay wax u sii dhimaysaa magaca bulshadeenna. Dadku waxay isla dhex mari doonaan in ragga reer daaqsan ay burcad badeed wada yihiin. Uma malaynayo inuu fahmayo dhibaatada ka dhalan karta waxa uu samaynayo. Si fiican ayuu u fahansan yahay. Mudanaha burcad badeedka ayaa diriro wuxuu ku hanjabay in uu abshirka haysan doono hadduu Joofle kala qaybgeli waayo hal howlgal oo burcad badeednimo ah. Ma aragtaa? Aaway Joofle, waxa ay haysay inaan dhagaha qaylo uga jabiyo. Wuu kurbaysan yahay Joofle, oo quus ayuu taagan yahay dirirow. Kaalmadaada ayuuna u baahan yahay. Aamina, waan ka xumahay, ma hayo $700 oo aan kugu furto. Halkan lacag uma imaanin, ee waxaan u imaaday taladaada xikmadda badan dirirow. Waxaana tahay nin caqli badan oo mar kasta xal u hela dhibaatooyinka haysta. Hagaag, wayba fiican tahay haddii ay jiraan dad dareensan shaqada aan bulshada u hayo. Dabcan waan dareensannahay. Waan ogahay in aad ka xun tahay in ay xaawakiin ku laabato mooge. Iska cafi walaalow, waxay sidaas u samaynaysaa xaawakiin in ay aabbaheed badbaadiso. Adigaa xikmadda badan ayay kula joogi lahayd hadday qof la joogayso dirirow. Ma aqaano wallaahi waxaan ku fikiro Aaminay. Adiga ayay mar kasta kaa fikirtaa. Aamin hadalka aan ku dhahay. Siday doontaba ha ahaatee, bal aan ka soo fikiro arrimahan mudanaha burcad badeedda. Dhammaan tuugada oo dhan ayaan daaqsan ka saaraynaa. Ka ogolaan mayno inuu Joofle ama abshir u kaxeeyo biyaha. Soo gal gudaha. Cabdinuur, degdeg baad ii rabtay, maxaa jira? Ma aqaana runtii, waan ku wareeray anigu arrimaha jira oo dhan. War miyaa lagu buriyey? Waa maxay wejigaagu? Maya, waa taa cagsigeeda. Waxaan u malaynayaa in guddoomiyaha gobolku uu ii soo dhicin doono kursiga guddoomiyaha degmada. Marka maxaa ku wareeriyey? Waxbaa igala qaldan guddoomiyaha. Waxaan u malaynayaa inuu yahay nin wax og. Wax og yahay ah? Oo wax sidee ah? Dee inuu og yahay inaan ku lug leenahay dhimashadii guddoomiyaha degmada. Wuxuu og yahay malaha ninkaasi. Aniga ayaa raadkaas oo dhan baabiyey, annagana raadkaasi nama soo gelayo. Ma garatay? Yaa, ma hubtaa? Boqolkiiba 150 ayaan hubaa. Marka isteji saaxiibow, isteji. Laakiin mooge, sooma ogid inuu amnigiisa adkeeyey. Maanta waa la ibaaray markaan xafiiskiisa gelayay. Taa micnaheedu ma aha inaad khalkhasho. Ninka dir la yidhaahda ayaa meesha isaga soo horbaxnay. Mar labaad, guddoomiyuhu wuxuu i dhahay dirir wuxuu ka mid yahay dadka ugu fiican daaqsan. Muxuu ka wadaa waxaasi? Ma fahmin anay hadalka guddoomiyaha. Isteji, isteji, Cabdinuur, waxay og yihiin malaha inaad adigu u sheegayso. Dee anigu ma aqaan, weligoodna ma ogaan doonaan ee diiradda saar khudbaddii aad ka akhrin lahayd marka guddoomiyaha degmada daaqsan lagu magacaabo. Qalbigayga ayaa ii sheegaya in wax uun ay dhici rabaan. Saaxiibi dhagayso, aniga qalbigaygu wuxuu ii sheegayaa in wax fiican ay dhici doonaan oo lagu rabo in lagu magacaabo guddoomiyaha degmada daaqsan. Taana waa inaynu u dabaal degnaa. Middaas ma huba mooge. Haddii aynan joojin guddoomiyaha gobolka, waxaan dareemayaa inay arrimuhu si kale isku beddeli doonaan mar dhow. Mooge, waa inaan hadda tallaabo qaadnaa intaan xero iyo fandhaal aysan kala dhicin. Maasha Allah, xiisuhu kamaba dhammaado sahanka nolosha. Waa bandhig cajiib ah, kuwaas iyo kuwo kale kala soco toddobaadka soo socda iyo gunaanadka qaybta saddexaad ee rawaayadda. Mudanaha burcad badeeddu wuxuu ku hanjabay inuu abshir ka haysan doono haddii uusan Joofle lacagta bixin. Ma in Joofle uu hal howlgal oo burcad badeenimo kama dambays ah aadaa si uu reerkiisa uga badbaadiyo burcad badeedda, mise maxay kula tahay in uu sameeyo? Ma in Joofle uu hal howlgal oo burcad badeenimo kama dambays ah aadaa si uu reerkiisa uga badbaadiyo madaxa burcad badeedda,
mise maxay kula tahay inuu sameeyo? Waxaan jeclaan lahayn in aan maqalno fikirkaaga. Fadlan, fariin qoraal gaaban noogu soo dir nambarka 354. Waa nambarka 354 adiga oo ku bilaabaya magacaaga iyo meesha aad joogtid. Waa inoo iyo toddobaadka soo socda iyo isla xilligani nabadgelyo.